aadan axmed ayaanle waa dhibano xanuunsanayay 3 sano oo muddo yeelay dhakhtarka weyn ee magaalada Burco xanuunkiisana dhakhaatiirtu ay sheegtay in aan dalka waxba lagaga qaban karin oo u baahan yahay qalliin dibadda waxaana umadda islaamka meel kasto ay joogan gaar ahaan umadda Soomaalida laga codsanayaa inay dar Ilaahay u soo caawiyaan dhibarahan dalka waxba lagaga qaban kari waayay waxaana xanuunka iyo xaaladda aadan axmed ayaanle ka waramaya dhakhtar Cabdi Rashiid aan beeshinka halka yaala waxa la raamayaysa aadan axmed ayaanle aan in muddo saddex sano ayuu xanuunsanayay xanuunka markii hore ku dhacay lafaha iyo markii hore TB kaga dhacday kadibna taas waxay ku sababtay in xanguulaha lafta dheer dhexmara lafta oo dhexmara inay cunanto ay dhamaato kadibna neerfihii meesha dhexmariyay uu cadaajismo taasoo ku keentay markii dambe inay sii xumaato oo ay keentay inuu baaralays noqdo xagga dambe oo kaadidii iyo saxaradiiba ay ceshami waayaan wuxuuna u baahan yahay qalliin laftaasi la qalo oo neerfaha cadaajiska saaran laga qaado qalliinkaasina nasiib darro ma aha mid waddankeena lagu samayn karo lagu qaban karo isaguna qalliin dabadeed uma bixi karo sida uu noo sheegay markaasaa darteed anagu dhakhtar ahaan waxaan kula talinay inuu dibadda u baxo oo Hindiya ama wadamada kale ee qalliinka lagu samayn karo uu tago marka waxaan ummadda muslimiinta ugu baaqaynaa in cidii caawin karta beeshinkaasi ay caawiso waxay ku caawin karaan ku caawiyaan xaaladiisa caafimaadna waa noocaan min ka warramay wuxuu baahanyahay qalliinka loo sameeyo oo neerfaha cadaajiska saaran laga qaado si dabadna hawshiisa caadi ugu soo noqoto waxa kaloo rajo laga qabaa haddii qalliinka loo sameeyo oo lafta la ballaariyo la sameeyo in hawshiisa caadi ugu soo noqon karto oo saxaradii iyo kaadidii iyo wixiiba uu ceshan karo oo weli neerfihiisa uu shaqeynayo dareenkii weli uu leeyahay marka waxa ay tahay dadka muslimiinta inuu sunna xaalistaan la soo caawiyo Roodo Aadan Axmed oo uu dhalay dhibanuhu ayaa ummadda Islaamka ka codsatay in aabaheed laga caawiyo sidii dhakhtar dibadeed uu u heli lahaa. Ummadda Islaamka waxaan ka codsanaynaa meel kasta ay joogaan inay na caawiyaan xanuunka aabaha iyo saasa iyadoo ku xidhan tahay qalliin dibadda in la geeyo. Dadka Islaamka waxaan ka codsanaynaa waxay nagu caawin karaan inay nagu caawiyaan si degdeg ah. Gabagabadii dhibani aadan axmed ayaanle oo dhakhaatiirtu sheegtay inaana dalka waxba lagaga qaban karin ayaa ummadda soomaalida ka codsaday in wixii lagu dhaamo lagu caawiyo aadan axmed waxaan ka codsanayaa muslimiinta walaal inay caawiyaan aanu baahistay in badan baa rasmiga dhigay jirkayga ka soo laalaaban markaa muslimiinta walaal ayaa siiba dadka soomaalida codkaygana maqlaya luqadaydaa fahmaya meer kastoo joogaan dadka soomaalida walaalaya inay caawiyaan ama muslimiintu way kaalmeeyaan xanuunkaygana waa xanuun qaliina dhabarka ayaa qaliinu baaro la fiiyo xanuunigaas ku dhacay markaa gaadiyo sacaadadii wax kala tolmaashan karo dhibaato ay haysata adduunna waa lagu waayaa dhakhtar ku tago marka waa muslimiintu walaalaya caawiyaan haddaba daawade dar Ilaahay waxaad heli karto ku caawi dhibanahan dalka aan waxba lagaga qaban karin mahad Cali Goodir TV-ga Caalamiga Star Burco